madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed maxamed xasan baasto oo maanta soo gaaray magaalada muqdisho ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey cuqaal iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaano kale matalaysay maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne baasto oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muqdisho ay usoo gaareen arrimo shaqo oo ku aadan dowlad goboleedka galmudug wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda soomaaliya ay kala shiri doonaan hannaanka loo midayn lahaa maamulkaasi golaha wasiirada xildhibaanada sharafta leh dhammaan saraakiisha ciidamka qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee soomaaliyeed ilaa maanta taagnaa bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam kadib runtii waa sida wasiirku uu sheegay waxaanu ka nimid xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ee magaalada cadaado waxaan safar shaqo ku nimid magaalo madaxda dalka soomaaliya ee muqdisho waxaan u nimid shaqo dowlad goboleedka galmudug waxaan kulan la samaynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada galmudug ee ku nool caasimaddan muqdisho ujeeddadayadu waxa weeye safar shaqo oo aannu kaga soconno dadkii aannu matalaynay ee dowlad goboleedka galmudug waxaan rajaynaynaa isaguna inuu guul noogu dhammaan doono dadkayagana aan kulamo la samayn doonno annagoo ka tarjumayna rabitaankoodii iyo baahiyadoodii iyo xogtoodii lana kulmi doonna mas-uuliyiinta aan soo sheegay oo aannu kala hadli doonno arrimahaas runtii waxaan aaminsanahay inuu guul noogu dhammaan doono soo dhowayntaad maantay ilaa galabtay u taagnaydeenna qaybaha bulshada oo dhammi oo odayaashii dhaqanka leh wasiiro leh xildhibaano leh bahdii saxaafadda leh waa ka hambalyeynaynaa waa dowladnimo waa xilqaan mas-uuliyadeed waa tixgelin mas-uuliyiinta aad baan adinkana idinkaga mahad celinaynaa dhibka iyo taagnaanshaha iyo waqtigiinnii howlihiinni aad u baajiseen aad baan idinkaga hambalyeynaynaa bahda saxaafadda ee waxaa sharaf noo ah halkan inaanu galabta ku soo dhoweyno wafdiga ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed maxamuud xasan axmed baasto oo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaa yeele aqoonyahanada kale waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha guurtida soomaaliyeed xildhibaanada wasiir dhanka kale salaadiinta iyo weliba cuqaasha soo dhaweysay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed maxamed xasan baasto ayaa waxay dhammaantood si isku wadamida kaga dhiidhiyeen garab istaagga ah galmudug iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan su-afmeerida maleesiyo beeleedyada ka taagan qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi nin aan isleenahay weeye hoggaankiisu wuxuu ahaanayaa mid lagu mahdiyo waana midkii isku keeni lahaa galmudug kala tageeda iskuna midayn lahaa galmudug markaas waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee maanta oo dhan u taagnaay in madaxweynaha galmudug ay soo dhoweeyaan iyo wafdigiisa aad iyo aad ayaanu usoo dhoweynay madaxweynaha cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani tv ga caalamiga ee star magaalo madaxda dalka ee muqdisho